warbixin ay qortay hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan miinooyinka ee UNMAS kadib qaraxii sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku talisay in sida ugu waxtarsan ee lagu baajin karo inay magaalada Muqdisho u soo dusaan baabuurta sida qaraxyada culus ay tahay in marka horeba laga hortago sameyntooda. Laakiin maadaama aysan taasi mar walba suurtageli karin, gaar ahaan xilligan, waxay warbixintu ku talisay in muddada dhow la kordhiyo dhismaha difaaciya ka duwan magaalada baabuurtaasi, waxayna sheegtay in arrintaasi laba siyaabood lagu gaari karo. Waa tan hore ee in cirifyada magaalada laga dhiso baro kontarool oo waaweyn oo qalabaysan oo ay shardi tahay in baabuurta culus iyo kuwa yarba ay maraan kuna nagaadaan saacado laguna baadho iyadoo la adeegsanayo qalabkii baarista. Waxay sheegtay warbixinta in muddada ay baabuurta halkaas ku sugan yihiin ay baadhitaan samayn karaan ciidamada amniga ee tababaran iyo ayda wax urisa. Waxay kaloo ku talisay in la diyaariyo wixii laysaga difaaci lahaa haddii baabuur uu qarax saaran yahay u suurto gasho inuu soo jiiro bartaasi, sida dhacday bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii hore, markaasoo baabuur xoog ku soo jiray bar kontarool uu isku qarxiyey isku iska soobe kuna laayay boqolaal qof. Laakiin 7 bilood kadib markii uu dhacay qaraxaasi, baraha kontaroolada ee laga soo gala magaalada Muqdisho ma yaalaan qalabkii ay warbixintu ku talisay iyo ciidankii tababarnaa. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamo dhigeen goobo badan oo magaalada daafaheeda iyo dhexdeeda. Tusaale ahaan, waxaa baro kontarool oo amni ay ka sameeyeen Dharkaynley, degmada Kaxda, Jidka 30, Warshadaha, Galgalato iyo X Control Balcad. Hase yeeshee, dowladdu waxay ku guuldareysatay inay goobahaasi dhigaan qalabkii lagu ogaan lahaa in baabuur uu ku rakiban yahay qarax iyo in kale. Sidoo kale waxaan la geynin eeyda wax urise ee loo tababaray inay soo saaraan meesha uu qaraxu ku jiro. Sidaasi waxa barnaamijka galka baaristu uu ka xaqiijiyey saraakiil iyo ciidan ka howlgala baraha kontaroolada ugu waaweyn ee magaalada laga soo galo. Waxay ii sheegeen saraakiisha iyo ciidanku in farsamada ugu wanaagsan ee adeegsadaan ay tahay in baabuurka ay ka shakiyaan laga dejiyo rarka, sida haddii ay wadaan khudaar ama xamuul kale, kadibna la baadho. Mid ka mid a ayaa iigu yidhi, waa qofka baadhaya gacantiisa iyo ishiisu wax ay qabtaan. Mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya waxay ku adkaysteen in ciidan tababaran jiraan qalabna ay haystaan. Hase yeeshee, markii aan weydiinay qalabka ay haystaan nooca uu yahay iyo heerka tababarka, waxay qirayaan inuusan ahayn mid ku filan oo tayo leh ama maba jiro. Maxamed Ismaaciil Cabdullaahi waa guddoomiyaha degmada Kaxda oo ay ku yaalaan baro kontarool oo laga soo galo magaalada Muqdisho, gaar ahaan barta kontarool ee ugu weyn oo ah tan ku taala siinka dheer. Arrintaasi way jirtaa. Arrintaasi qalab muhiim ah oo waxbaadha ugu yaala siinka dheer. Haa, si guud haddaad u wejiso, qalab waxbaadha iyo ciidamo loogu tababaray iyo ciidamo waxbaadhaba way jiraan. Waa garta. Waxaan la hadlay saraakiil ciidana iyo kuwa amniga oo jooga siinka dheer, waxayna ii sheegeen inaysan haysan qalabkii lagu maaragtay ogaan lahaa qaraxyada iyo eydii urin lahayd qaraxyada, inta midna inaysan haysan. Waa laga yaabaa baan ku yidhi aniguba inuu wax ka dhiman yahay, laakiin waxa xaqiiqa ah in wax waxbaadhay ay jiraan oo ama ciidamo ahaado ama qalab ha ahaado, in badanna lagu qabto qalabka maaragtay gaadiidkan magaalada wax lagu yeeleeyo. Runtii xaqiiqdii dee dowladdu iyadu wax badanna way ka qabatay xagga amniga iyo xagga qalabka wax lagu baadho, wax badanna waa u dhiman yahay. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in maaragtay degboynti muhiim ah oo wax lagu baadho uu yahay siinka dheer. Barta kontarool ee labaad ee ugu weyn ee laga soo galo magaalada Muqdisho waxay ku taalaa jidka caasimadda ku xira magaalada Balcad, waxaana lagu magacaabaa Maslax, waxayna ka tirsan tahay degmada Hurwaa. Cabdixakiin Cumar Cabdulle waa guddoomiyaha Hurwaa. Waxaa jira kontarool badan aan ugu talagalnay ay degan yihiin ciidamada kontaroolka Maslax oo kala ka mid ah, oo runtii baabuurta lagu baaro laguna hubiyo si aysan usoo gudbin iyagoo qaraxsida. Sidoo kale markay halkaas soo dhaafaan waxaa jira kontaroolka hadda la dhigay X Control Balcad, oo isagana lagu xaqiijiyo gawaarida xamuulka ee kuwa kale lamidka ah, maadaama aysan jirin qalab casri ah hadda aan ugu talagalnay inaan ku ogaano wax walba. Laakiin dadaal ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee farisimaha kula degmo Hurwaa waxaa noo suurta gashay inta badan in aan sugno amniga annagoo kaashanayna dadka shacabka ah. Waa garta. Marka qalab casri ah ma haysataan ee culays wuxuu saaran yahay un ciidanka meesha jooga ee amniga? Qalabyada hadda aan haysano un kaliya qalabyada Afrika un waxay isticmaasho qalabya kamid aan isticmaalnaa adduumaadka kaleeto sida wadamadan aad joogtaan oo kaleeto maha. Laakiin annaga Afrika ahaan waxaan aaminsannahay inaan isku filannahay inta badan oo hadda degmadaas intii aan ugu talagalnay ku ogaa karno inaan kaga hortagno qaraxyada in wax noocaasa. Marka ma bir ay askartu qaadaan ay hoos geliyaan ba, mise waa checkpoint ama bar la dhisay oo baabuurku dhex marayo oo qalabkii uu wada sawirayo wuxuu baabuur ku jiro? Maya, bir hadda qalab soo wareegsan maan adag, laakiin waxaa jira qalabyo gacanta ay ku wataan ciidamada iyo kuwa baabuurta lagu baaro wax noocaas baan isticmaalnaa inta badan iyo kuwo kale fara badan. Haddaba maxay yihiin qalabkani? Qalabka iyo agabka lagu ogaan karo qaraxyada waa kuwa ay dowladda Soomaaliya soo iibsan kartay goor hore, maadaama muhiimadda koowaad ee miisaaniyadda waddanka ay muddo dheer ahayd amniga.
خرج كأوجب بدن أو كوب حدين عامنجا وحكى له دولته أي كعد سن كرتيد دولتها تاجرين وجود ديقان منعها كوا قالها أو بهن رقعة هذا بدن مرك الله أيق أود دولته ده حلقان قلب كله عذيك صدق بعرست يصور كوحيابها كجرا بابورته وحي سوجر كران كوا سعرن بابور أو هتبقي ماشي لوج بهن يهي يكوا الله جهر كبا ودوينك وحين أوب بهن يهن إن متكي بعك شقيان إلى لحقف أفر إلا بعدين كيسع وحنا متكي بأو كوك عكرة طبعاً كنا دولار سدى إنه شجعن خبرين عامنجا وحنا لو بحين كري لها خارج كلوية بها إن لسيدد وينها سوا شجع بعبورت أي كرة كبيه وحيابها قرحة خبرة الدرستاء الشباب وحيس كرة عسنيهن إن أوركو عسرية ونكرية أود قرحية عي سميان تعسيو الله جارك تدور كأود قرحية على الشباب سنده اللي صار دافي سلم إذا هدبا كردين تأود قرحية على الشباب وحيس إذا كلام ربا مرك كدم بيسسيها جاجينيين حيال دعي كو قرن كران قرحة سعرن بعبورت كون جارسين كران برتلماميات كيساقو عن قرحين حريد محمد عمر وحاو هوريت تاليه أرور أغوسو أهنجري على الشباب كارينتي وسن كسو غوسن وحاو يشيغا إنه موقاته إن الشباب عيادهك سنيسو حيالادو فوضو ديسا إنان عيدان مدى أمنيغا يكسوغن برها كنترول لدى أي سن أغانين ماشا قرحو أغا جرى بابورتا سدي أي هدبا تاسي أغو صورتا غشا حدي أو بابورك حد كلاكو قرصة بينام حد داس يلوان حوا يا الباب يرى فرام يرى وش ما ينعيان بعورك مرت مموس ما لوش وخري أما وحلوش وخري عري أكلا بعورك مرت وحلوش حد عادية خاص إنه واحد قرحة كبوه مرت وانا بس حاضر بس حتى هصير واجي تا وجري الدبقة عمل أكلا وين مدرك لا بس حاضر نحوله مرت وحياة حياة كبوه ينعيان مرت قرحة سك حد هوس يدنا عيادة بمكجرة ها كوا حاسس كسبيان نعيا نبوي مين ينعيان وحبا مارتي وح كل مرة جاري جيسة مقرن سمارتي وحياة قرحة نبى يسمع جيان ومقرن سمارتي saadaw maxmadaan aan faysku oo biya waxa soo dhambar waxayna waagar oo dib badan u sii geystay oo dhaxbadii markii qaraxdo oo mid kala sii qaraxay soo baga arin ilaahay dhan markii dhaxo laakiin farsamada al shabaab kumeeka qarinta xamuulka qaraxa ah ee saaran baabuurta kaliya balse waxay sidoo kale kor u qaadeen farsamada aalada lagu gaarsiin laha qaraxyada goobta bartilmaameedka aaladaasi oo ah baabuurta xubnaha hore uga tirsanaan jiray al shabaab waxay ii sheegeen in muddo ah ba al shabaab ay ku hawlanaayeen inay baabuurta ka dhigaan mid u adkaysta ama iska moosa rasaasta ay ku soo ridaan askarta joogta baraha kontroolada ama kuwa waardiyeeya dhismayaasha waxayna farsameeyeen baabuur lagu hakin karo dhagxaanta waaweyn ama qori baasuuka ah ama hub kale oo culus inta uusan gaarin bartilmaameedka hase yeeshee dhagxaantaasi iyo qoryahaasi ma aha kuwa mar walba yaala baraha kontroolada ama afaafka dhisme kasta oo ay bartilmaameedsanayaan sida ay al-shabaab u farsameeyeen baabuurtan waxa galka baarista uga waramay maxamed xasan aadan sandheere oo hore uga tirsanaa ururka al-shabaab una qaabilsanaa dhinaca baabuurta baabuurkan lagu soo rakibayo waxyaabahan qarxa birahan inay qarxaan ee dadka dilan loogu talagalay moogiye ma waxa la galiyaa bir ka ilaaliya xabada hadii lagu soo rido ha baabuurta ma taasna xabada kuwa xabada kuwa galaya oo kala xarooyinka waa ii sharax naqshadaas maqsad markuu waxa way baabuurka hadda hoomeyd oo kale kuraasa dhaxtaala kuraasa laga furfura sida baabuurka uu u sameysan yahay ayaa birahana loo jarjaraa qof mitirkiisu haysta moolooyinkii aa meesha yaalla matoora la kicina mooladaadii marka bareeska joogi bareeska ka gashanaysaa moolada wax lagu dira waxbaad ku jarjaraysaa birta waa bir adag baabuurka marka hoomeyda sida ay u sameysan tahay ayaa biraha loogu dhedejinaa kor ma ah marka waa gudah waa garta meesha laga dhejinaya baabuurkii kor markaad ka aragto waa hoomey gudihiisa markaad gashana waa baabuur beeba beebaha xabada aysan karin birta beeba ah maaragtaa naqshadaas marka lasoo kordhinay ana lafteeda fikir ahaan dad baa keenay saraakiil ahaa laakiin dadka ugu horreeyey oo barogeeyey oo birahaasi soo sameeyey oo maaragta qoryahaasi uga gaata oo kala gaashama oo qof gaandheeriga hortiisa in loo sameeyo qoryaal aan usoo sameynay geriska ugu horreeyey naqshada dadku wax ka bixinayaan kamid ahay waa garta marka birahan waxaa loogu dhejinayaa qofka inay ka celiyaan haddii xabad lagu soo rido soo ma ha qofka marka biraha waa loogu dhejinayaa qofka inuu isku kalsoonaado xabadaaga reekyanka xataa maarka dhashiitaha inay soo buusto maahane annagaa ku baroogeynay aaka anan gacanteeda ugu baroogeeyey reekyanka anaa ku baroogeeyey dhashiitaha laakiinse aanan goobjoog uma ahayn laakiin waxay ii sheegeen dhashiitaha aanay kusoo dhex baxday laakiinse dhinac kale aysan ulu dhicino soo buustay afkiisa hore leh saasu soo baxay markuu qarxo berihii loogu talagalay celiyaan rasaasta soo celin maayaan qarxiina inuu baxo banaanka u baxo maysan celinayn qaraha haaruna qaraha waa mid walba inta loogu talagalay kan hataa jidka la gelinayo waa ama muwaajaha aado jidka dhinaciisa hala dhigo ama dhulka hoostiisa hala dhigee
rasta qaraha hadba sidii loogu talagalo haddii la rabana gebiga sida dhinac ayaa loo xoojin karaa. Marka gaarigan meesha soo galaya ma aha gaariga markuu qarxo dhinac kastaataa inuu baxay, 70% waxaa la xoojinaa meesha ninka uu ku wajahnaa oo xaradii harada, maadaama ninkan laga yaabo hataa in asagoo 10-20 dhufeysid uu soo jiro genta lala helo, si hadduu qarxo qarahi saameyntiis ugu badan maalinta hor ugu baxdo. 70% hor waaye, 15 dhinacyada, 25 gadaala laga dhiga. Horta wax la xukumayo waaye qarxa oo dhinac loo jeedinayo. Waxa meesha la saarayana waa wax qiyaasan 100 kiilo, 50 kiilo, 30 kiilo, iyadoo hal jirgaan oo kale ah oo 5 kiilo ama 7 kiilo ah ayaa baabuurta waxaan xabadi karin haddii loo dhigi kala gooyo. Marka maba reebayso oo wax loogu talagalay oo naqaskaas meesha ka baxaya sidii la rabay. Marka wax lasoo baroobaynayo waay, waxaan ma ahana wax inta lasoo sameeyo la ka keenayo maaha. Baroobadooda meesha ugu dambeysay oo hadafkii loo rabay baroobo kuma imaanayaan, ayagoo baroobaysan oo tijaabaysan oo laisku hubo oo dhowr mar lasoo tijaabiyey ayay meesha ayay keenaan. Laba jeeraba dhagaxa iyo baasuukuhu midkoodna ma baajinaya qaraxa, balse waxaa laga yaabaa inuu baabuurka ku qarxo meel aan ahayn bartilmaameedkii. Taasi laftigeedu kama dhigna inay dadku ka badbaadayaan, sababtoo ah baabuurkii ugu dhimashada badnaa oo ahaa kii ku qarxay Zoobe waxaa la aaminsan yahay in bartilmaameedkiisu uusan ahayn goobta uu ku qarxay. Waana taasi sababta ay muhiimka u tahay in baabuurta lagu joojiyo marka horeba bannaanka magaalada laguna baaro. Tababarka iyo qalabka baarista baabuurtu waa kuwa ay la socdaan madaxda amniga ee waddanka ee xilligan jooga. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloorshe waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho waa ay fiday, amnigeedana meel keliya lagama maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, maalgashi dhinaca tiknoolojiyada ah iyo shaqaalaha oo la tababaro lana abaalmariyo. Meeshaan Muqdisho horta dee X control ama meesha la yidhaahdo smoogta lagama kontrooli karo. Waxay tahay magaaladu markii dowladdii dhacday wixii ka dambeeyey si qeyro caadihay dhinacyo fara badan u qorortay. Waxaa la rabaa marka shabeelada hoose bish khaasatan afgooye iyo meesha la yidhaahdo lafoole iyo sinka dheer dhinacan jasiira, horta waxaa la rabaa bar kontrooli fara badan in la dhigo, qalab sahlaya in baabuurta qaraxa wada identify garan karta ama sheegi karana la geeyo meeshaas. Oo adduunku aad arkaysa buundooyin la hoos mara x-rays ah ama raajooyin ah la hormaraa ama waxa eeyahan sniff dogs waxa laleeyahay oo kale meelahaas la geeyo ama checkpointyada la fara badiyo ama gaadiidka soo galaya hab lagu kontroolo markay ay soo istaagaan afgooyo inta lasoo iskoorti gareeyo meesha kale kii tagaa in la geynaayo ama yani baaritaan fara badan iyo qalab fara badan iyo waxay u baahan yihiin control fara badan. Marka waxaas la hagaajiyo in infiltration-ka ama dadka ciidamada shabaabku dhex galaya laga sifeeyo, habka wax loo fulinaayo la hagaajiyo, isla xisaabtan uu jiro, dadkii wax qabta la abaalmariyo, feejignaan ay jirto, shabaabka dhexdiisa naftiedana lagu yeesho ii sheegay maxaan ku dhahaa dad xogta keenta, yani waxyaaba fara badan inu baahan tahay. Laakiin dee waxaasoo dhan asaas wax ka ah xis amni inuu jiro, qorshe amni inuu jiro, siyaasad amni oo dowladdan ay leedahay oo sustainable oo waari karan inuu jiro. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan dhistay ciidan ay ugu talagashay inay amniga sugaan, hase yeeshee dhibkuma waxa uu ka taagan yahay ciidan la'aan, mise waxaan jirin qalabkii casriga ahaa ee lagu joojin lahaa qaraxyada ama looga hortegi lahaa. Sida ogaaday barnaamijkan galka baarista, waxaa kale oo jira qaladaad ay weli sameynayaan ciidamada amniga iyo madaxdooda, waxaana ka mid ah in weli dameyn ay ku sii deynayaan baabuurta qaarkood. Baabuurkii Oktoobar 14-keedii ku qarxay iskayska Zoobe oo ay ku dhinteen 587 qof waxaa kontaroolka siinka dheer uu ku soo dhaafay dameyn, waxaana muuqata in dhaqanka iyo wejigarashadu ay weli ka muhiimsan yihiin waajibka sharci iyo gudashada mas-uuliyadda shaqada. Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaan weydiiyey sababta ay weli u sii socoto in baabuurta lagu sii daayo dameyn. Xaqiiqdii dabcan marba wixii la sameeyo wixii ama faa'iide ee ka yimaada ama khasaare ee ka yimaada haddana dowladdu dacaanay muraajaco dambe iyo xisaab dambe dib uga samaysaa. Marka waa laga daaday runtii, oo haddii uu baabuurkaasi isqarxiyey dadkii dameenka ka ahaa iyo dadkii lahaa intaba, dee dowladdu waa tii uunay gacanta ku dhigtay. Waana cashir baana laga baran karaa mar walba wixii lasoo mara cashir baa laga bartaa. Laakiin waa xaqiiqa ah in faa'iido badan laga gaaray baabuurkan meesha uu ka yimid iyo damaanadiisa iyo meesha uu u socday iyo meesha uu ka yimid intaba, waa guul weyn oo laga gaaray baan oran karaa arrintaasi. Marka wax weyn bay usoo gadi
ay soo kordhisay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba damaanada la sameeyay ee gaadiidka maaraynta loo sameeyay maxaa yeelay mar hadii meel walba oo shacabku ka adeeganayo uu dhaxgalay arrintani dhaxgashay lagama maarmaan bay noqotay in adeeg bulshaduna uu socdo damaanad xoog badan loo sameeyo marka mar walba damaanadu inay lagama maarmaan tahay bay dowladdu u aragtay wayna sameysay wax badan oo natiijana waa laga gaaray gudoomiye damaanada marka laga daba tagayo waa mar uu baabuurku isqarxiyay waa mar dad rayid ay ku dhinteen waa mar dad ama hay'ado ama laama amni ay dhibaato ka soo gaadhay baabuurka marka ka tabatag ka hortag soo kama fiicna waa mahadsan tahay waa dabatag ka hortag baa ka fiican mar walba laakiin haddana aniga waqti uu wax dhacayo dee caalamkay ma tihido waa oogid laakiin waqtigu uu wax dhaco inaan waqtigi meesha lagu odhan jiray wuu isqarxiyo lama yaqaano laakiin wuu isqarxiyo waa la yaqaanaayo meeshaasu ku raadleeyo ninka noocaasiyo noocaasaa iskale ninka noocaasiyo noocaasaa damintayda ka sii wanaagsan tahay bishii Febraayo ee sanadkii aynu soo dhaafnay maalmo un kadib markii xilka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu cisbitaalka Madiina ku booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qarax ka dhacay suuqa Madiina oo ay ku dhinteen ku dhowaad 40 qof waxaana khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey ku jiray hadalladan qofka noo soo sheegay informationka ama na soo wacyigeliya noo sheega meeshii wax ka jiraan iyo baabuurtaas waxaan u ballan qaadayaa haddaad maqlaysaan $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax hayl waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaateysan qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo qarxa wada intuusan qarxin waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgudkaas aan sheegay inaan siino ilaa haatan dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay fashilisay baabuur badan iyagoo amaanay ciidamada amniga ee shacabka laakiin ma jirto cid abaalmarinta uu sheegay madaxweynuhu lagu siiyay soo sheegista baabuurta qaraxyada haddii ay jirtana xogtaasi ma aha mid lala wadaagay warbaahinta iyo dadweynaha si loo dhiirigeliyo in dad kale tallaabadaasi ku daydaan haddii ay jirto oo ay dhabta inay dadweynuhu ay soo sheegeen baabuur sida qaraxyo ma dowladda ayaa ku guuldaraysatay inay oofiso ballanqaadkii la sameeyey mase lagu macnayn karaa in dowladdu aysan u arkin muhiim wadaagista xogtaasi ama in dadka la siiyo abaalmarinta waa haddiiba ay jirtee si aanu jawaabo ugu helo su'aalahan iyo tallaabooyinka ay dowladdu kaga hortagayso baabuurta sida qaraxyada waxaanu xiriir la sameynay wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir oo labaduba diiday inay ka qayb galaan barnaamijkan waxa kaloo aanu la xiriirnay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo agaasimaha nabad sugidda oo ay noo suurtageli weysay inaan ku helo khadka telefoonka